بسم الله الرحمن الرحيم قدومك قراها شعبك قدومياشا قدومياشا قراها شعبك اللي معنا الشرف له حبناها قراها وزير هذا الحكومة الجارسين تاعي مسؤولين تكله وحنقول سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يال يمروين وحا شرفي إن المانتا وتاريخه تاعي شن يتون كبشة أغسطس لبعض كل لبعضن إن عن كلا سوق يبقروه كلن كان عن عالق هين يعني هو عن صوت البضي كسو عن وقت هلا قال إن عن وربحين إذا كسي حالدة يو هذا لا ذا صعدة يو دحية دولة فدرال كا يو دولة برجال وكم حسنتهين إن إجاك مشين عرس جيجا عن إذا كعد صدر كذا البضي كلن كان جار كا سوى فقسن دستور كقبل جار كا الجمهورية فدرال الصومالي أنت عن وجود الجلين وربحين تجود شركة مسمرب وعن ربع إن عن قدونك كل شعب كي حل بعنا ذا شرفت له أنا وجمع هاد عليهم شقدي ونعكسني أعد ميل مرسين مددي سدح الصنيع بركة هاي يهولها بحدا حلا أعد صوت الجلسين أيوه الرجع شروع ذا هرتبين توله دولة سيدة الصومالية سيدة شرعية دولة شوينك يو شروع ذا كلام سنة كان لبعض كوني لبعضن وحكم بالعوضي ظروف عدك وهكت قليي حول بضن ولا قبل لها ما دام عذرك استثمرك كوفيد 19 وسامي لمان عالمك يدون دي انتزا كالي سيداس او اي تهي حدنا وحا نوهر قشي اما نوهر قلي انا الميل ماري نوه لابي اتوان شرعي اي مهمة دي سيهين اما هو مهم سنة شرعي دور شوينك شرعي بترولك شرعي استاتيستيسك شرعي دوليستا رايدك شرعي كمين دقشادة حيادها تماند دا مالقاشيغا طرفيادة بدن شرعي فردوينك شرعي ورباهينتا ايو كوا كالي ترى انتاس كبدنا وادان سحيسين انو روا صحيحي سندي الى صور دافي لبدي كوني سغالي توان ايو كي كوري لبدي كوني سدي توان كنتي وحاقباتين هول ادي ادو علوس او مارك الله في اليو دكتي دين كوري اما ان بارلمان كي دين كوري كنتي اد مجسين هول كارنمو ايو شاقبادم وانا نكيوم هاد علينا حولها هرتبين توله لسمها هي أداها دولدة كبعينتها لقالها هي حوجينتها هي أداها أمنقة نوم مصور تقشين حدي أيضا لإيمان دادال دادال كي يشقوين كديرقة أي سميين قدون كقولها قدية الجوكتة يقودهان اللي بانا البرلمان كتبناد مضان يال يمروين سيدا اللوال سعطان وحا انتي ودحي سي ستيت وانكي إلا اللباطن إلا بدي لوريو لبدي كوني اللباطن وضهد الله قصاب سن عرمه دو شوين كدالك ونوغا فرمي مقالة نظم ريب اي عاسمة دا دلمدود وهذا الكاس او اي قيب كاهايين مدح دا دولود قوالي ديادا يدولود فدرالك وحي كوكو تمين سيدي لوغا ود حاجون لها حنانك دورشوينك نغوصو فودلي سي هشي سياسدين او وافقسن دستورك يا شرعيك دورشوينك لولا ميل ديغو دولد قبالي ديغو وقادة هشي سياسدين هرو دعي وهران وقا هذا اللي هشي سياسدين وهو كدعي مقالة بيدابو لابدي كوني سديو توانكي كدي مركي جدي كصعدة دولة قبل هذا دولة دحين أي مدة كشقين عين
shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiqueegiisii uu ku yaalay in dalka uu aado qof iyo cod 2021. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Union-ka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod, communiqueegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed Part 2 oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen, ayna aada ugu dhageen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha, aana ku adkaysanay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horey loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jabinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii dhusmareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanan ku jirno haddii aysan jirin ududhexaadkan, uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka weyn. Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo ay tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. Warmurtiyeedkii dhusmareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, waqtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado iyadoo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementation-kiisa. Guddigaas oo ka kooban dowlad goboleedyo xubno ka mid ah ee dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, sida ay Soomaalidu tiraahdaba, aan wada hadalno waa aan heshiinno. Wadahadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeenna, iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag iyo is-ogol. Macnaha qof shakhsi ah, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed, in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah, aan isku qancinno, aan isu tanaasulno. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan. Wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lala yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii
arrimaha masiiriga ah ee loogu soo dhuqanayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in la isugu noqdo oo la isugu tago magaalada Buusmareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa uu ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idin caddaynayaa, bacdamaa aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno. Golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanka gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan. Hadduulaha ilaah, waxaan mar labaad aan idinkugu hambalyeynayaa shaqooyinka aan maxaan ku yidhahdaa aad soo qabateen oo waqtiga dheeriga ahna aad geliseen sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla. Ugu dambeyntii, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aad ii aqbasheen oo aad ii soo dhaweyseen. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.